madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hoggaaminaya markay soo gaareen madaarka magaalada Abu Dhabi waxa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda isutaga Imaaraadka Carabta qadar la sashaa ay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda ka socotay isutaga Imaaraadka Carabta ku wada qaateen qolka VIP-da ee madaarka iyagoo qadarkan nashashadaana ka wada hadlay is-xuquraysi ku saabsan xiriirka labada dal ay leeyihiin iyo halka uu marayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa waxaa loo gelbiyey qasriga laga dejiyey magaalada Abu Dhabi ee dalka isutaga Imaaraadka Carabta iyagoo lagu gelbiyey baabuurta loogu talagalay hoggaamiyeyaasha dunida ee soo booqda dalka isutaga Imaaraadka Carabta. Safiirka Soomaaliland u qaabilsan dalka isutaga Imaaraadka Carabta Ambassador Baasha Cawl Cumar ayaa sharaxaad ka bixiyey socdaalka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku soo gaaray dalka isutaga Imaaraadka Carabta iyo inta uu joogo kulamada uu la qaadan doono mas-uuliyiinta dalkan ka arrimisa. Farxad weyn maanta noo tahay inaan ku soo dhaweyno dalka Imaaraadka magaalada madaxdiisa Abu Dhabi waqti uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muddada halkan joogaan madaxweynuhu waxa uu la kulmi doonaa madax ka tirsan dalka Imaaraadka oo ka mid yahay Sheikh Mansuur bin Zayed Al Nahyan iyo Sheikh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Cilaaqaadka ka dhexeeya dalka Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland waa cilaaqaad soo jireen oo taariikh fara badan leh. Dabcan muddada uu joogo madaxweynuhuna waxa ay madaxda labada dal ka wada hadli doonaan xiriirka soo jireenka iyo sidii loo xoojin lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi safarkan uu ku yimid dalka isutaga Imaaraadka Carabta waa safarkii saddexaad ee uu dalka dibaddiisa ugu soo baxo isagoo hore safarad dibadeed ugu baxay dalalka Soomaaliland jaarka la ah ee Jabuuti iyo Itoobiya. Socdaalkan madaxweynaha Soomaaliland ku soo gaaray isutaga Imaaraadka Carabta waxaa ku helinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire, qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, horumarinta biyaha Saleeban Cali Koore, xiriirka golayaasha Maxamed Aadan, dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, magaalada Abu Dhabi ee isutaga Imaaraadka Carabta.